لا شك أننا تعرضنا لضربة كبيرة أمنيا وإنسانيا وغير مسبوقة في تاريخ المقاومة في لبنان السلام عليكم حالة خطرت بدن أي حك تكذب نصر الله دلك حق جودة حسب الله حسن نصر الله oo ka dhacay duqaymo ay isra'iil ka geysatay koonfurta bayruud ayaa albaabka u furay su'aalo badan oo ku saabsan saamaynta uu dilkaasi ku yeelan karo xisbullah iyo dagaalka furan ee u dhaxeeya iyaga iyo israa'iil xilligan waxaa sidoo kale la isweydiinayaa sida mustaqbalka gobolka u ekaan doono iyadoo la beddelay xeerarkii dagaalka taasoo gobolka gelisay xaalad mugdi iyo jahwarar weyn ah bayaan rasmi ah oo ka soo baxay xisbullah ayaa lagu xaqiijiyey geerida nasrallah iyadoo lagu yidhi hoggaanka xisbullah wuxuu ku dhaartay inuu sii wadi doono halganka uu la gelayo cadowga iyagoo taageero siinaya khasa iyo falastiin difaacayana lubnaan iyo shacabkeeda adkaysiga iyo sharafta leh bayaanka wuxuu intaas ku daray baaq loo jeediyey dagaalyahanada xisbullah isagoo yidhi hogaamiyahayaga sayid xasan nasrallah weli buu inala joogaa wuxuuna inagula joogaa fikraddiisa ruuxdiisa iyo jidkiisa toosna idinkana waxaad ku sii jiri doontaan ballanqaadka ah inaad u hurtaan naftiinna halganka iyo kacdoonka ilaa guusha ugu dambaysa heerka ugu sareeya ee dagaalka dilka xasan nasrallah waxaa loo arkaa inuu yahay dhacdadii ugu muhiimsanayd uguna weyneed ee ku dhacda xisbullah تانية مركي كوفرت لبنان لو أقون صدائنا يتحاي تاقير ذا قياستي سنة كهر كدب دلال تحاناة حول لبك صدي وقامي يالسري أو عيدا سيدة فؤاد شكر وسام الطويل إبراهيم عقيل أحمد وهبي إبراهيم قبيسي محمد حسين سرور إيكو وكالي أو قامي يالعيدا إيكو وملة رئاه إيضو حالدو ولي عيا فلنقي يالسياسة إيكو يخبر الله اللي شبكدة الجزيرة وحي صورين muuqaalada macquulka ah ee suurogalka ah kadib dilka nasrallah iyagoo isku raacay in gobolka uu galay xaalad aada u adag kadib markii israa'iil ay ku adkaysatay inay ku jiido dagaal ballaaran iyadoo ka faa-iidaysanaysa taageerada buuxda ee maraykanka taasi oo qayb ka ah xisaabaha iyo howlaha doorashooyinka madaxweynenimo ee waddanka maraykanka falanqeeyo siyaasadeed xasan adar ayaa sheegay in xisbullah uu ka fogaanayay in dagaal buuxa uu ka dhaco gobolka isagoo doonayay inay sameeyaan jabhada taageero iyo dhiig bixin ah oo ka dhana israa'iil dhinaca kale israa'iil waxay mar walba doonaysay inay gobolka u jiido dagaal weyn halka xisbullah uu ku jawaabayay oo keliya tallaabooyin la xakamaynayo si loo yareeyo khatarta hadal uu siiyey al jaseira xasan adar wuxuu ku sheegay in tan iyo dilkii fu'aad shakar iyo qaraxyadii beejariska yacnii qalabka xiriirka israa'iil ay go'aansatay inay keligood dagaalka qaadaan wuxuu tilmaamay in hadda dagaalku uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey oo wax walba oo xisbullah isku dayaysa inay iska ilaaliso ay dhaceen taasoo ka dhigaysa xaaladda hadda mid mugdi ah oo aan lahayn xadidnaancad iyo halbeeg lagu qiimeeyo xaalad mugdi ah sida uu sheegay falanqeeya xasan addar isweydiinta ugu weyn ee weli aan loo helin jawaab sax ah waa heerka taageerada laga yaabo inay ka imaan doonto dhinacyo kale sida iiraan yemen ciraaq iyo suuriya wuxuu intaa raaciyey in ay jiraan isweydiin kale oo ku saabsan in dagaalkani uu isku beddeli doono dagaal weyn oo aan lahayn wax ka hadray marka laga reebo dagaal iyo iska horimaad iyo in la isfara saaro ilaa dhammaadka laakiin jawaabtu weli ma cadda wuxuu sheegay in xaaladda caalamiga iyo midda goboleed ay sidoo kale weli mugdi ku jirto welina ma cadda in israa'iil ay ku qanacsan tahay waxa ay xaqiijisay ilaa hadda ama ay gaartay iyo haddii ay u aragto inay dib u soo ceshatay cabsigelintii mandiqadda oo ay ku socoto joojinta dagaalka ama ay aqbali doonto arrinkaas ama haddii ay sii wadi doonto dagaalka iyadoo u aragta inay gaartay guulo ku filan oo ay ku dayactirto jiritaankeeda naafoobay iyo ciidankeeda banjaray tan iyo-toddobadii bishii oktoobar aragtida addar su'aalahan oo dhan weli jawaabo cad ma haystaan isagoo sheegay in jawaabta suurtagalka ah ee ka iman karta muqaawimada yacnii xisbullah ay noqon karto mid aan horay loo arag wuxuu intaa raaciyey balse su-aasha weli taagan waa maxaa xiga ma arki doonnaa heshiis mise aqbali doontaa israa'iil heshiis kadib dhacdooyinkan mise arrimuhu waxay u socdaan isbeddel weyn oo gobolka ah sida uu sheegay horboodaha yuhuudda netanyahu oo ka hadlay bari dhexe oo cusub yacnii bari dhexe oo yuhuuddu ka taliso ilaahay ma dhihine mashruuc socda oo joogto ah dhinaciisa cilmi baare iyo qoraa siyaasadeed cali madar ayaa sheegay in xisbullaahi ka soo kaban doonto dhaawacyadeeda islamarkaana ay dib u istaagi doonto si ay u sii waddo mashruuceeda wuxuu caddeeyey in xisbiga ka muqaawama ahaan io wax iska caabin uu yahay mashruuc soconaya oo aan joogsanayn in kastoo dhaawacu weyn yahay islamarkaana dhacdadu culus tahay yacnii dilka nasrallah waxa uu tilmaamay waa qoraaga eh in horay uu u dhintay xog hayihii guudee hore cabaas almuusawi waxaana la doortay xasan nasrallah si uu u sii wado dariiqa halganka sidaas oo kale xesbullah waxay ka raacdaysay israa'iil lubnaha sannadkii labadii kun waxayna gashay dagaal guud leh oo ka dhan ah israa'iil sannadkii laba kuniyolix marka la eego xaaladda xisbiga maanta madar wuxuu sheegay in ujeeddadu tahay inay sii wadaan dariiqaas waxaana la filayaa in la magacaabo xoghayaha guud ee cusub kadib markii la sameeya aaska haddii taasay dhacdo wuxuu rumaysan yahay in laga yaabo inuu qaato mowqif xoog leh oo ku saabsan arrimaha la xiriira qudus maadaama falastiin had iyajeer ahayd mowqif muhiim uu ah nasrallah wuxuu xusay in daacadnimada iyo oofinta dhiigga nasrallah ay ka dhigan tahay in xisbiga uu ku adkaysanayo ama uu ku adkaysto inuu dhammaystiro mashruuciisa taas oo ka dhigaysa mid adag in la joojiyo howshiisa inkastoo qaacidooyinka ciyaarta ay si weyn isugu bedeleen mantiqadda wuxuu sheegay in isbedello muhiima ay dhici doonaan taasoo inagelinaysa marxalado xasaasi ah oo halisa waxaana muhiima in la sugo si loo ogaado sida xisbullahu dhaqmi doonto ama u maarayn doonto arinta maadaama mowqifyadan ay go-aamin doonaan tallaabooyinka xiga madar wuxuu adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay in la sii wado taageerada khaza iyo falastiin isagoo tilmaamay in xisbullah haysan ka noqon doonin ballanqaadkan wuxuu filayaa in la arko dagaal ka mida dagaalada ugu halista badan taariikhda xisbiga sida uu sheegay xisbiga wuxuu leeyahay awood ururneed oo adag yacni nidaam iyo isku xirnaan waxaana uu dib u habayn doonaa naftiisa iyo habraacyadiisa si uu u sii wado mashruuciisa wuxuuna caddeeyey in taariikhdu ay muujinayso in mar kasta oo hogaamiyayaal la dilo howsha iyo halganku ay sii socoto dhammaan qaybaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada xisbiga taasoo ah xaqiiqo aan la inkari karin